madaxweyne wadda ka tugriga Rajab Tayyib Erdogan ayaa malxiiska ahaa arooska ciyaaryahanka kubadda cagta ee waddanka Jarmalka Mas'ud Özil oo jimcihii dhacay. Özil oo isirkiisu yahay tugriib ayaa tartanka koobka adduunka ee kol hore mar u baahiyay sawirro uu la galay Erdogan waxa ka dhalatay caado xamaasad leh, kadibna waxa uu iska casilay xulka qaranka isagoo ku sababay cunsurnimo iyo waliba ixtiraam darro lagula kacay markii uu baahiyay sawirrada kuna baahiyay Jarmalka. Mas'ud ayaa haatana soo danjir, waxaana ayaa xaflada arooska uu kula aqalgalay gabadhii uu doonayey oo mar noqotay haweeneeda ugu quruxda badan waddanka Togriga oo la yidhaahdo Amina Gules, waxaana ka dhacay hudheel kuwa raaxada oo ku yaala xeeliga maranbiyoodka gacanka ee kala qaybiya qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Lamaanahani waxay markii ugu horreysay isbarteen sannadii 2017, waxaana ay bishii Juune 2018 shaaciyeen inay isguursanayaan. Özil ayaa bishii Maarij ee sannad kan waxa uu shaaciyay inuu Erdogan uu ku codsanayo inuu marxiis u noqdo, taasoo mar labaad dalkiisa Jarmalka kaga cadhoodeen. Algrib Borin oo ah agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Angela Merkel ayaa isla markiiba waxa uu wargeyska Bild u sheegay in qof kastaaba uu dhibsaday in Özil uu go'aanka noocaasi uu gaadho weliba mar la eegayo sidii looga falceliyay kolkii hore ee sannadkii hore uu sawir la galay madaxweynaha Tukriga. Erdogan ayaa sidoo kale la sheegayaa in had iyo goor uu ka qayb galo aroosyada shakhsiyaadka caanka ee Tukriga ka dhaca, gaar ahaan marka ololaha doorashooyinku uu socdo. Ka qaybgalkiisa arooska Özil waxa uu kusoo beegmayaa ka hor doorashada ku celiska ee duqa magaalada Istanbul. Calaqa macaar telefishinka Star Hargeysa.